maalmahani oo saaxiibadeeda lacag leysagaash lacag la kuwadinaysaa laakiin maxaa samaynaday bibideeda dhan waayeme inaan lacag u diraa wilil dahabna u iibi karaa shalilay jeeg soo qaada maantana waa kana caali weydiinayaa bibideeda laakiinse waa u diraa maxaa samayn karaa meeshii shaqadii ahayd waa ka tagday kuma arko meelaa kugu arka hadaa kubadda hadda kuma arko waa maxaa ka qaldaniyo niyo haaniho dhibkaasaa jira niyo waa iska yara mashquula midda kalena arrina baa igu soo saydiyo saalo socotaba hooyo iska xanuunsan isbitaalkiiaan geynay xalay xataa iyadaa la joognay soo dhakhtarkiina wuxuu noo sheegay maamada in qaliin lagu sameeyo qaliin deg dega haddee no aa nolosheeda adarti in la badbaadiyo arrintaasaa la murgeysanaa saaxib macaan maxaa saaxib arrintaasa la murugeysanaa dee hooyo waa ogtahay ma isbitaal lageeyay operation si degta in lagu sameeyo waay hooya lageeyay isbitaalka maxaa mar igu sheegaysa hooyada hooyada kala maha miya I know daas waay haddaan kuugu imaado saaxib macaan qaliina lahay lacagtiina haaf waa haya haaf kale in la dhammaystiro dhakhtarkii rabaa so daas waay haddaan kuugu imaado saaxib macaan lacagtaas meela ka keen lahay bal waxaa dhee saaxiibka bal u tagbalniyo lacag haafka weydi ma garatay so sax saaxib ani hadda maxaa lacag hala maanta ma taqaanaya kaana xasiisa horta waaba taqaana horta maogta ya ino meeshaana waa taqaanaa anio africa kale maha dartaani ya waa in la shaqeeyaa waa aragta dartaa todoba daysaa shaqeeyaa seven daysaa shaqeeyaa saasay tahayne shalay jeegaa soo qaaday ya shalay jeegaa soo qaaday waa aragtay ma haysta da maanta haddaa sugan ma saxibo dabrin saaxib dee lacagtaasaad loogu baahan yahay brada meeshaa keen karta bo inay ugu caawisaara waa xitaasa asxaabtaada waa inoo weydiin karta deen gadaal aan ka siino because arrintan arrin sahla ma waa lifeka hooyada dhanna ku jirta saaxib macan ma garata saaxibo bimata bim ku kenani waxaa kaa dareema inaa si kala tahay bim ku kena ya saaxib hay saaxibo kusoo laabana bim ku kenaay saaxiibkana maanta foonkiisa furan u ka tagay awalka ma tegi jirin subxaanallah niyo saaxiibkii maxaa ku dhacay niyo maanta dhan wuxuu dhahay lacag ma hayuu dhahaye jeegiina waan diray u dhahaye maxaa meeshaan lacag 200 u diraa arkayaabe anigii u baahnaa oo hooyada istaal ku jirtay wuxuu dhahay lacag ma hayuu dhahay saaxiib maxaa laakiin wallahi adduunyada saama wallahi bilaa saaxiibtimada saamaa ku badisha saaxiib macaan saaxiibow maalmahan la shaqeyn horto shaqadii hore maa kasoo tegay kaladii britol waay ma fahantay marka haddaan britol kaladi bixiba horta ma taqanaya banaanka calaani qabowgaana seexanayaa mana rabo inaa homeless noqdo saaxiibow maxaan sameeyaa soo saaxiib lacagta kaa dhiman qawayno saaxiibow lacagta iga dhiman waa $200 niyo saaxiiba horta banku ma sheega kowde jeegii aan soo qaatana waa isbani garay kowde soo wixii kaladi iyo everything aan ku bixiy soo $200 soo $200 waakan saaxiib macaane contonkan dee iskaaga baashaal magaa jooga iskaaga dhiga saaxiib macaane saaxiib waa maadsanta horto saa isku dayna saaxiib macaane oo saaxiib thank you oo saaxiib waan kaa soo dahaa malaynaa yes okay saaxiib maa aan biyaha kaa soo da biyaha kale maysan mugtahay ya oo iga dhammaa lacag laanaa jirto taas waay oo ku soo qaadi lahay mafahanti biya qawo caafimaad waa biya biyaha qawo iska cabkoole shekintu na maraysa niyo niyo saaxiib aad sheekada saasay maraysaa oo hooyadii isbitaalkii la ogtahatay lacagtii haaf maqan soo haafkiina waxaa loo baahan yahay in la keeno anigna de waa kuu dan sheegtay waa kuu imaaday soo saaxiib xataa hadaad adiihiin xitaa asxaabta ila waa shaqeysa asxaab baa leedahay soo waxaa rabay asxaabta inaad deen ii weydi saaxiib macaane because ana hadda ma shaqeeya waa ogtahay shaqadii waa ka fadhiistay saaxiibow ani asxaabta leh adi baa leeda soo maarto waa ogaa waan leehay laakiin lakiin dhibka jira waxay tahay ani haddataan qof aan weydiin kara male hadda asxaabka adi lacagta asxaabta ku dhisi karaysid
walaahi billahi saaxiib ani deen ma taqaanaa waa qof walba waa weydiiyey soo adi waxaan kugu imaaday kalsooni aan kugu imaaday waa ma garatay saaxiib waa ogaa kalsooni ay kugu imaadee maanta biyahana gurigeyga yaal bisun wax kala dambeeyaan maanta event biyo ya ma ku sii karaa adirtaan biyo ma ku siiya mama biyo mu geeni biyo mareykana si kale ma leedahay adirtaan saaxiib kowde hadaftaan xili dambo waaye neo soomaalidan waa iska imaanaya lacag isku wejisa ma lacag bii ugu geenay wallaahi bilaahi dhib ninkaan lix bilood ma arkin maanta uu iska imaanaya lacag igu wejisna feris intuu liga feer jeego iisoo jaranaa lacagtuu jeego ku jarana mahoyis u jir u diro asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ummadda soomaaliyeed meel walbaa joogtaan waxaan igu salaamaynaa salaanta muslimka janaalkaad daawanaysiin waa cali official maanta waxaa la jooga saxiibadii qaaliga ah waa anigoo eke ana sadaq haddii aad janaalkan ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid like saartid commentina ka bixisid qisadan maanta dhacday qisadan waa qiso hore u dhacday sidaa wada ogtihiinbo dad badan ayaa saaxiibadooda markay u soo baxdeen haddana gacanta ku seeriyey fadlan haddaad ka mid tahay saaxiibka saas ah dib u laabo saaxiibka ay raalgeli sababtoo ah ma ogid maalin inuu meel kaaga soo bixi doono janaalka daawanaysiinna waa official